Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaa rabaa hadduu ilaahay yiraahdo inaan idin tuso sida Facebooka asxaabtaada aad u qarsan lahayd oo aad uga qarin lahayd dadka kale iyo asxaabtaada naftirkooda aad uga qarin lahayd oo adiga keligaaga aad u arki lahayd. Marka waxaa taabanaysaa ama talaabada ugu horeysa waxaa waa inaad Facebook soo gasho oo aad soo kacsato Facebookaaga. Marka saan ku yahay waxaa taabanaysaa saddexdan xariiq oo geeska saddexdan xariiq ayaa taabanaysaa. Markaad taabato hoos ayaad u degaysaa, hoos ayaad u soconaysaa, kadib waxaa taabanaysaa meesha ugu hooseyso ee ku qoran tahay setting and privacy. Markaa ku dhufato waxaa kasii gelaysaa setting ayaa ku dhufanaysaa haddana, kadib xawaayar hoos ayaa u baxaysaa qaybtan audience and visibility ay ku qoran tahay ciwaankaas weyn qodobada hoos imaanaya oo qodobka labaad ah oo how can people find and contact you ayaa dooranaysaa. waa qodobkan how can people find and contact you waa ku dhufanaysaa. markaa ku dhufato waxaa kasii taabanaysaa qodobka kale ee labaad ee asna ay ku qoran tahay who can see your friends lists. waa qodobka labaad weeye, qodobkaas ayaa ku dhufan. kadib sidaan ayaa kuu soo bixi doonto maaragtay public friends accept specific friends only me, mid walbana micno u taagan yahay. marka maadaama adiga aragti keliya ina aragtid waxaa taabanaysaa only me.